شركه دسمياش عاسرقه ايال كراما كونستراكشن كومباني ايال دسمهاني ادون مقدك هيرغليسي دغمده سلخلي وحاني و هيرغليسي ستار جروب مدحوينها سومالا موسبيح عبدي ايا حدغه كشري دسمهاني ادبا قدوميها شركه الكراما انجينير احمد كراما يوليبا مسؤولين كو هادلي افكا شركه داسي ايا كور بحيي قيبها كلا دوانا وكا كوبايا هالاسمهاني سيدو كلا مسؤولين كلا ايقونا ايا قيستو داك هادلي هالكاس او ايقونا بقادية شركه دا الكراما وحانا كمدها هادلدو دي كل يعني جو حقيقي فرنون كشركة دهان أنا أحمل كليه شركة ده الكلام كونستراكشن مجا عيقني يا أحمد محمد عثمان إن أنا أمها النقاء ستار جروب أوف كومبانيز فرن هانتي ستار وحكة قبضت هي أو أي كبد استي دقمدة سلاح لي مشروع عاد كي عاد كوب الله عارن أي قروض حدان الله عاركيو وحي اللي ما دين هالأبور وناكسن أو دقمدي كوب نقالة يا كوب ضداد يا اسمه أهم بكرو قاضية كلي وحنا كل يخدين إني دد كودي وحكو سعليان marka koobaad waxaan u baareegayaa on leeyahay ilaahay haydin barakeeyo oo ha ka dhigo dheelkii ummada kale ee idin la midkina ay ku soo hirtaan qaalamida idinkana allah haydin barakeeyo magaciina iyo muuqigina kor ugu qaado mar labaadka waxaan ku xigsiinayaa aniga oo ah mulkiilaha shirkadda alkaraama ah kulli runtii anaga laftayada waxay nagu aamineen star group inaan u fulino mashruuca inta laga balaaran waxaan mar labaad mahadnaqayaa ilaahay nagu asturay iyo star group oo nagu aaminay inaan mashruuca u fulino runtii anaga ka shirkad ahaan waxaan u nahay dhalinyaro aqoonyahana oo dhismaha aan farsamo ahaan u baranay aqoon ahaan u bartay farsamo ahaanba waxaan ku dadaalaynaa mar walba in aanu dhisno hotel dadka soo jiidanaya bilic ahaan iyo tay ahaan iyo qurux ahaanba waxaan bulshadeeda nagu xidhan iyo macaamiishayada sida horaba nooga bartay mar labaad u ballan qaadayna shirkadda Alkaraam Construction inay idinku yeeliso guryo tayo leh bilic leh dhisan oo habaysan anigoo ah Ibrahim Khalif Aden oo ah operational manager ka shirkadda Alkaraama waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaanu dhisno shirkadda Alkaraama ay dhisto ismahan aadka u ballaaran ee quruxda badan leh waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Alkaraama oo hadii habeen beegan u ahaa si ugu hirgeli lahaa dhismahani shirkaddan waa shirkad soo shaqaynaysay ilaa 6 sano oo dambeeyba waxay dhistay dhismayaal aad u qurux badan oo tayo leh oo aan ku qaadanay awaaris fara badan marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda General Ahmed Maxamed Cismaan iyo dhammaan shaqaalaha Alkaraama Construction oo ah dad aqoon iyo xirfad dheeraad ah u leh dhismaha kana soo baxay jaamacadaha dalka koorso dheeraadana helay marka aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu xadhiga nooga jaro dhismo saa qurux badan oo ballaaran waxa kale oo halkan iyadana uga mahadnaqayaa shirkadda Alkaraama runtii shirkadda dhistay ee dhismahan fulisay oo injineerkeedina uu nala joogo iyo mulkiilaheediba taasoo wax badan ka qabatay oo waqti dheer gelisay inay sidii ay dhisaynkan iyo howlahan oo dhan u samaynayd oo si aad u wanaagsan oo sidaa u kala quruxda badan ay u samaysay dhisaynka iyadana waan u mahadnaqaynaa nimankaas iyo shirkadda dhistayba aad iyo aad baan Alkaraama Construction Company ba aad iyo aad baan idigu hambalyeynayaa ganacsatada kalena waxaan leeyahay ku soo dhiirada shirkadda Alkaraama Construction oo iyaduna dhismahan fulisay runtii waxay farxad maanta dhismahan oo ahaa qofkii koobaad ee dhagax dhigay inaan maanta taageerahay iyadoo xariga laga jiray iyadoo meeshaas u ciid boodaysana waxaan ahaa qofkii koobaad ee dhagax dhigay shirkadda dhistay Alkaraamana waxaan u leenahay aad baad u mahadsantay wax wanaagsan baad dadka tustay wax wanaagsan baad dhistay wax wanaagsan baan kugu aragnay dadkana waa u gudbinaynaa idinkuna nala arka idinkana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hayd barakeeyo khayr badanna waan idin rajaynaynaa